بسم الله قلب الواقع MCH waxaa la aasaasay 5 sano ka hor waxaana laga aasaasay degmada Galbar Waaqo xarumaha MCH-yada qaybaha ugu waaweyn ee muhiimka ah ee degmadu ku jira waxaanu qabanaa hooyada iyo dhallaanka u shaqeynaa ta kale meesha waxay ku taalaa amal meel fog oo jiid ah waxa la siiyaa dhaawacyada la keeno hooyada iyo dhallaanka aad loogu shaqeeyo baahiyihii badnaa ee deegaanka ka jiray buu kaabay sababtoo ah xaalado badan baa imaneysay hooyadu inay qaado xanuunada ikalaabtiga oo kale ama hooyadu inay waraabo cunto iscunto oo waxa kale oo keenay in hooyada dhigbaxaysay oo dhigbaxa ay yarayso waxa kale caruurtii yareyd ee nafaqadarrada ku dhacaysay Galbar Waaqo waxa weeye degmooyinka aadka u yaryar ee dhawaan la aasaasay haddana horumarkeeda iyo sida ay u kaabtay dhammaan tuulooyinka u dhow iyo deegaamada u dhow sababta waxa ku xeeran bulsho aad u fara badan bulshadaas oo in badan ay la tacaalaysay caafimaad darro ama xarun caafimaad ay u baahnayd marka dadka deegaanka mahadaha ka gaadhay waxay sameeyeen ama inoo aasaaseen xarunta dadka deegaanka ee degmada ku dhaqanina gacan weyn bay ka qaateen adeegyada sida talaalka dawooyinka xageebay ka heshaa horta talaalka wasaaradda waqooyi bari ayaa naga caawisa oo badanaa noo keenta taas waxay yaraysay xanuunadii ku imanaya caruurta sida gowracatadii kixdii dabayshii oo kale oo hadda aad loogu talaalo tan kale waxa kale dawooyinka anaka iskaafna sababtoo ama haysano maxaa wali wax badan oo naga soo gaadhay wasaaradda marka waxaan sameeynaa wardib aan soo iibinaa dadka deegaankanu qiimo aad u macquul ka siinaa jaban xaaladaha aan halkan waxba laga qaban karin in soo gaara kiisaska ma badan yihiin ma yar yihiin maxaa sameeysaa marka kiisas culus soo gaara kiisaska culus waxaan sameeynaa waanu qaadnaa horta kiisaska intii aan la tacaal karno waa la tacaalaa inta kale xarumaha noo dhow sida arboogays oo kale ayaan ka geynaa oo gudbinaa iyo laascaanood xarunta hooyada iyo dhallaanku waxaa muhiim ah inay 24 saac toddobaadka ay furnaato shaqaale ku filan oo adeegaas inay bixiyaan oo joogto ahaadaan ma joogaan horta shaqaale ku filan ma joogaan dhowr qof baan kaga shaqeynaa laakiin waxaan ku dadaalaa mar walba inaan baahiyihii deegaanka aan kaabno laakiin waxaan aad ugu rajo weynahay inaan helo shaqaale nagu filan in badanna ma aan helin wasaaradda caafimaadka ee dawladda waqooyi bari iyo qurbo joogta deegaanka maxay tahay fariinta aad u dirayso maadaama magaaladan iyo deegaano badan maamusho xarunta hooyada iyo dhallaankuna aysan ka feen karin caafimaadiyada sida kiisaska waaweyn oo kale waxaan ka codsanaa horta qurbo joogta deegaanka aad bay noo caawiyeen dadka suurta galiyay bay ahayd in degmadu ay dhisanto ta kale MCH-kana ka qayb qaatay sida heer Axmed Siciid Naalayo oo kale dadka dawladdan waxaan ka codsan lahayn waqooyi bari inay aad noogu eegto oo xarunta iyo degmada iyo degmooyinka ku dhowdhow oo dhan waxaanu siinaa adeegyo aad ugu filan oo adeegyo kaabi karaan inaan ka sii kaabnaan jeclaan lahayn marka waxaan u baahanahay shaqaalo nacaawiya oo in degmada ina siiso ta kale caafimaadka dawooyinka waan u baahanahay qalab badan baan u baahanahay in ay insha Allah wax nagala qayb qaadato bahda caafimaadku dabcan meel kasta joogaan way ka warhayaan xaaladda caafimaadka deegaanka xanuunada ugu badan ee dadka deegaankan u badan xanuunada u badan horta dadka deegaanku ma badna oo way xarun caafimaad bay aad ugu xiran yihiin laakiin xaaladaha jiro waxa weeye inay dadku u baahdaan oo kale shaybaadh oo shaybaadhkii u badnaan aanu aadno meel 20 kilomitir noo jirta marka laakiin xaalada aad u daranba ma aragno ilaahay mahadiha ka aad iyo aad